بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسان داو ودي ميل والبوه جوكتيد كسو دوو برنامج کا فلانغاين تسياسات دا ايا اهرمها سردون کا وحل يدانو كلاهات کا داو تيد مرا عدا شو برنامج کان وحان كو ايه قدونا معلومات غار احانيد او كسابسان مقال کا او دياريا إبراهيم كراغول مدحوين بوتين وحا او قادة تلابة واليئة ميو دقال نحماري دونا روشكا ايا توركيغا محايسة تا وحيابها اللقودبون دولة دا توركيغا يفردقيدو يها مقالة دا تنانكرا اي عاصمة دا توركيغا waxa kale oo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Ibrahim Karagul waxa uu ku ifinayo laba wajiilnimada waxa uu ku tilmaamay oo Mareykanka iyo reer galbeedka ay sameeyaan ku soo dhawaada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka iyo macluumaadkaana gaar ahaaneed aad baad u mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhan ka dhiba aragtidaada sidoo kalena ku soo biir saaxiibada nagala socda baraha kala duwan ee bulshada sida Facebook-ka Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok-ka qoraaga reer Turkiga Ibrahim Karagul ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska Yeni Safag ee ka soo baxay dalka aan Turkiga wuxuu kaga hadlay dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine laba wajiilnimada Mareykanka reer galbeedka iyo suuragalnimada dagaal dhexmari kara ee Turkiga iyo Ruushka waxa kale oo maqaalkiisa uu kaga hadlay waxyaabaha la gudboon dawladda fadhigeedu yahay magaalada Ankara Ruushka qamistii dulahan ayuu ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine ciidamadiisa ayaa inta badan waxay qabsadeen bariga dalka Ukraine Mareykanka iyo xulafadiisa gaashaanboorta NATO oo dhowr bilood waday hanjabaado iyo hadallo aad u kulkulul ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ka dhana xukuumadda Moscow markii duulaanka uu bilaawdayna wax walba waa isbedeleen oo wax talaabo ama aysan qaadin laakiin talaabada adag oo aysan dadka fahamsanin ayaa waxay tahay cunqabateynta lagu soo rogay Raashka waxa kale oo ugu adag in dawlado badan ay ku dhawaaqeen in dhanka hawada ay ka xirteen duulimaadyada dawladda Raashka iyadoo indhaha ay ka fiirsadeen wadamada reer galbeedka ficilada iminka uu ka sameeyay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine Ibrahim Karagul waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Yurub oo aanan ku dhicin in ay mowqif cad ee ka qaataan duulanka Ruushka ee dagaalkaasi gabi ahaanbay u muuqanayaan in aanay ku soo biirin waxa kale uu sheegay in ay isku dayayaan in ay ku koobnaadaan hanjabaado iyo cunqabateyn isdaba jooga oo lagu soo rogayo Ruushka oo uu hoggaaminayo Vladimir Putin si ay sumcadooda ugu yaraanay u ilaashadaan. Tani, waajabki ugu weynaa ee labaad ee soo gaara reer galbeedka kadib markii ay ka baxeen dalka Afghanistan sanadkii hore, kaas oo lagu tilmaamay jab xoogan oo dan weyn ay ugu jirtay Ruushka iyo Shiinaha oo durba u muuqanaya in Afghanistan isku ballaariyeen. Sidoo kale, Ibrahim Karagul waxa uu leeyahay hadafka madaxweyne Putin kuma koobna qabashada Ukraine, balse damiciisa uu intaas uu ka sii weyn yahay oo waxa uu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo quwaddii midowgii Soofiyeed ee burburtay oo iminka waxa taasi daliil u ah duulanka uu horey kaga qaaday dalka Ukraine, duulankii horey uga soo qaaday Georgia, Kazakhstan iyo sidoo u difaaca markii qalalaasa ay ka dhaceen bilaa dhaweyd ee dhamaadkii sanadkii la soo dhaafay iyo gobolka Crimea oo uu gacanta ku dhigay. Sidoo kale wuxuu saadaaliyay in quwaddii Ruushka ay soo laaban doonto iyadoo ka sii xoog badan sidii ay ahayd xilligii Soofiyeedka isla markaana aan la sii saadaalin karin cidda ku hafan doonta ama uu qaadi doono daadka iminka ka bilowday gudaha dalka Ukraine inkastoo Ruushka uusan weli gaarin heer uu u babac dhigi karayo Mareykanka iyo xulafadiisa NATO oo isbahaysanaya maadaama dawladda dhowr ay yihiin haddana waa uu ku qasbanaa talaabadan inuu qaado Ruushka aliyu leeyahay Ibrahim Karagul inta aysan qatarta ugu imaanin xuduudihiisa oo uu sababta u weeraray ay tahay iminka Ukraine sababtoo ah Karagul wuxuu leeyahay Ruushka waxa haysatay caqabad weyn oo ku aadanay dhanka badda madow in ay soo dhigeen maraakiibtii ugu badnaa wadamada gaashaanboorta NATO iyo sidoo kale dawladaha reer galbeedka iyagoo ku marmarsiyoonaya in halkaasii dhoolato si ay ka sameeyaan isagana isaga oo taasi ka jawaabaya ayuu xuduudaha Ukraine wuxuu geeyay ciidankii ugu badnaa wuxuuna marmarsiyey ka dhigtay inuu dhoolato soo la sameeyo ciidanka Belarus laakiin taamid ka duwan ayuu Ibrahim Karagul banaanka keenay oo ah hanjabaadda madaxweyne Putin uu jeediyay ee ku wajahan dalalka aan reer galbeedka ahayn ee xitaa qaarkood la sheegay inay saameynayso saaxiibada madaxweyne Vladimir Putin. Vladimir Putin khudbaddii ku saabsanayd duulanka Ukraine oo uu jeediyay wuxuu kaloo hanjabaad oo ugu diray dalal badan oo ay saaxiibo yihiin Ruushka sida dalalka la isku yiraahdo Baltic oo aan filayo inaad garanayso waa Estonia, Lithuania iyo sidoo kale Latvia. Yurub tabar ayuu hanjabaad u diray iyo jamhuuriyadaha kale ee ku hadla afka Turkiga taas oo qalad aad u weyn oo uu galay Mr. Putin uu ku tilmaamay qoraaga reer Turkiga Ibrahim Karagul sababtoo ah waxa cad inuu doonayo inuu duulan uu ku qaado
deegaano kale oo dhowr ah gaar ahaan wadamada afka turkiga ku hadla oo marar badan aan idin la wadaagnay macluumaadka ku aadanaa go'doominta lala doonayo wadamadaasi macluumaadkeenii horena aan idin kula wadaagnay in putin uu doonayo azerbaijan iyo turkiga dhul kaga maqan inuu gacanta uu ku dhigo farriintaasi wuxuu sheegay ibraahim karaagul halkii uu cadowgiisa uu u jeedin lahaa inuu saaxiibadii u jeediyey sidoo kalena ruushka marka uu ka soo jeestay ukrain bartilmaameedkiisa xiga waxay noqonayaan dowladahaas aan soo sheegnay qodbadii valadimir putin waxaa ka mid ah hadalladiisa turkiga waxaan ka ilaalinay xeebaha badda madow qarnigii 18aad hadalladan waxay u muuqanayaan kuwa hanjabaad ah oo toos ah oo ku wajahan turkiga sidan barnaamijyadiinnii hore aan ku idin kula wadaagnayna muddo badan ruushka go'doomin ayuu doonayay inuu turkiga uu ku sameeyo waana midda ku qasabtay turkiga in uu ku biiro dagaaladii liibiya dagaaladii suuriya dagaaladii nagorno karabakh iyo sidoo kale dagaalada griigga uu la galay maadaama la doonayo turkiga dhinacyadaas oo idil in laga hareereeyo dhanka badda iyo dhulkaba dhanka kale ibraahim karaagul waxa uu leeyahay maraykanka iyo reer yurub hadda waxay wajahayaan xaalad aad u adag weerarkooda iyo maamulkoodana caalamka hadda wuxuu ku soo ururiyey oo keliya sida ay arkayaan caalamka idil inay difaaci galeen waxay isku dayaan inay ilaaliyaan jiritaankooda oo waxay jeedinayaan hadallo hanjabaada cunaqabatayna isdaba jooga maraykanka iyo yurub waxay afghanistan iyo bariga dhexe ay u soo banneeyeen waxay ahayd sidii ay uga hortegi lahaayeen isballaarinta shiinaha ee qaaradda aasiya oo ay ku joojiyaan badweynta baasifika balse duulaanka ruushka ee ukrain ayaa waxay ku furtay jabhad kale ama aag kale oo dagaal oo aysan xisaabta markii hore ku darsan taasoo aad ugu sii adkaysay isku dhifashada xisaabaadkoodii marka hore iyo natiijada iminka soo baxday sababtoo ah marnaba la isma lahayn ruushka ayaa ku degdegi doona duulaan inuu ku qaado dalka ukrain oo diris ay yihiin sidoo kale yurub ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad difaac oo dhanka ammaankooda ah markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a yurub ma ku aamini doontaa isdifaacideeda maraykanka mar kale iyo wadamada kale ee reer galbeedkaba iyadoo dhanka kalena muddooyinkii ugu dambeeyey labaday qorshayaal lagu joojinayo ku tiirsanaanta maraykanka ee wadamadan sababtoo ah waxay arkayaan inaan la isku sii hadlayn karaynin ama dowlad aysan dowlad kale isku hadlayn karaynin si ay u difaacdo sida wadamada bariga dhexaba ku dhacday ruushka isaga oo ka warhaya wadamada nato iyo tallaabooyinkii ay sameynayeen mar hore ayuu kasii baaraan tegay sababtoo ah wuxuu madaxyadiisa nuclearka maraakiibtiisa dagaalka gantaalada balastikada ah iyo hub kalaba oo u diray dowlado dhowr ah sida maraykanka oo kale kuuba ayuu agdegay iyo venezuela oo haddii maraykanka caqabad uu ka dareemo halkaas ayay caqabad kala kulmi doonaan uu ka weerari karaa belaruus wuxuu dhigay hubkiisii ugu badnaa oo wuxuu doonayo inuu ku joojiyo dhaqdhaqaaqa reer yurub ee halkaasi kaga imaan karaya madaxweynaha ruushka valadimir putin sidoo kale badda madow maraakiib badan ayuu dhigay oo dagaal ah kuwaas oo ka hortegaya isballaarinta nato ee badda madow dadka qaarkii marka waxay qabaan haddii mar kale yurub ay kaalmo difaaci weydiisata maraykanka si uga difaaco ruushka mashruuca midooda yurub ee ah in ay isku filnaadaan si buuxda ayuu u burburi doonaa mar kale haddii aysan sidaasi aysan samayn yurubta gaar ahaana ingiriiska marka la eego waxay geli doonaan argagax difaac waxay ku adkaan doonta in ay difaacaan ama ay ka hortagaan raashka weerarka ka imaanaya inuu dib u soo celiyo heybadiisii inay ka hortagaan aad ayuu u adkaan doontaa inkastoo ingiriiska midooda yurub uu mar hore isaga baxay dhinaca kale ibraahim karaagul wuxuu leeyahay waxaa soo dhammaaday waqtigii isballaarinta iyo heybadda reer galbeedka waxaa bilowday xilligii hoos u dhaca iyo burburka sidaasi daraaddeed hadda awood uma lahan in ay galaan dagaal furan xilli weli ay taagan tahay saameynta dhaqaale ee uu sababay caabuqii coronavirus sidoo kale hindisaha ruushka ee isballaarinta iyo inuu dib u soo qabsado dowladihii horey uga tirsanaa jiray midoogii soofiyeed waxay soo dadejin doontaa hoos u dhaca reer galbeedka sidaan hore idinkugu sheegnayna markaan dagaalka wuxuu galay gudaha qaaradda yurub oo wuxuu u muuqanayaa bariga dhexe inuu ka weecanayo sidaas ayuu yidhi ibraahim karaagul maraykanka iyo yurub ayaa sidoo kale waxay horey u bilaabeen qorshe ruushka ay uga mashquulinayaan xuduudihiisa halkii ay la geli lahaayeen dagaal toosa iyaga oo dowladaha xuduudaha lale ku daraya isbaysiga nato waana midda hadda ka raacday ukrain balse qorshahaasi ma noqon mid sii shaqeeya kadib markii duulaankii mooska ee ukrain uu dhacay sidoo kale washington iyo xulafadeeda oo kiciyey sababna u ahaa duulaanka kiyev ayaa hadda indhaha ka daawanaya dhibaatada ruushka uu ka geysanayo gudaha dalka ukrain marka laga yimaado cunaqabatayno adag oo hoos u dhac weyn u keenay dhaqaalaha ruushka oo dalkaasi lagu soo rogay
هذا سؤال اللي سويدينا يا مركا واحد تاعي رير قلبيتكو ما واحد دون يعني إني إسكهر كينان روشكا يا تركيا إبراهيم كراغول هري أيو معلومات سيدة عني أوكلاها أو أشيغة أمو أباهيي تاسي أو أها قلالاسا إميكا كسعونا يا يوكرينيا أغاقاري هيدا إني تاي تلابا دي اللي إسكهر كيني لها روشكا يا تركيا كراغول wuxuu leeyahay xiisadda Ukraine ee badamado waxay ka dhigi doontaa goob colaadeed hadii Ruushka si buuxda u qabsado oo Mareykanka iyo NATO ay diirada saaraan badamado ayna isku dayaan in ay ku caburiyaan Ruushka gaar ahaan badamado iyaga oo soo maraya halkaasii waxa ka dhici doona dagaal ka qarxa badamado sababtoo ah Mareykanka halkaasii maraakiib ayaa ka jooga Ruushkana maraakiibtii ugu badnaa ayuu badamado geeyay sidoo kale Turkiga ayaa badamado kala kulmi doona dhibaatooyin la mid ah kii uu la tacaalayay ee dhanka koonfurta ah muddo 10 sano ah taasi waxay noqon doontaa buu yiri natiijada kaliya ee aan marnaba Turkiga aqbali kareynin sababta wuxuu kala jeedaa hadii dagaalka badamado Turkiga uu ku biiro caqabad xoogan ayuu la kulmi doonaa inkastoo Turkiga si cad u sheegay marnaba inaysan badamado xiri doonin sidoo kale Ibrahim Karagul wuxuu xusay in Mareykanka iyo Yurub ay hore isugu dayeen in Ruushka iyo Turkiga isaga horkeenaan colaadii Suuriya waati markii la dilay in ka badan 30 askari oo Turkiga hal maalin lagu dilay maalmo lagu dilay gudaha dalkaasi Suuriya Turkiga oo jawaab bixinaya oo taangiyadii ee Ruushka halkaas u geeyay baariiqdar TB2 uu ku baabiyay sidoo kalena nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka uu halkaas u ku baabiyay walow markii dambe labadooda ay isfahmeen Putin iyo Erdogan balse taasi ma aysan dhicin in dagaalkii uu sii socdo labada dowladood oo Moscow iyo Ankara la iskor keeno sababtoo ah dhanka diblomaasiyadda ayay ku xalliyeen ismaandhaafkoodii ku saabsanaa colaadii dalka Syria sidoo kale waxay mar kale ku sigteen inay isku qabtaan Libya oo ay isku fahmeen ugu dambeyn waxa kale oo isku qabteen gobolka Nagorno-Karabakh sababtoo ah Armenia waxay taageero ka helaysaa Raashka Azerbaijan Turkiga ayaa taageero u keenay sidoo kale markan waxay isku dayi doonaan inay isaga horkeenaan xiisadda Ukraine sababtoo ah durba waxa dareemaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Bayraktar TB2 ay tahay hadal haynta ugu badan ee wadamada reer galbeedka ee dagaalada Ukraine iyagoo xitaa calaam su'aal ka dhigaya aaway halkay ku dambeeyeen diyaaradaha Bayraktar TB2 ee wacdaraha ka dhiga furmaha dagaalka oo waxay isweydiinayaan waxa ku dhacay sababta ay howlgalada kaga qayb gali laayeen laakiin diyaaradahan marar badan ayaa la sheegay inay howlgalka ay ka qayb galeen tan iyo galinkii dambe qamaysti la soo dhaafay oo weerarka uu bilaawday sidoo kale waxa telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dawladda Azerbaijan Volodymyr Zelensky waxay ka wada hadleen waxyaabihii ugu dambeeyay maanta sidaasi oo ay tahayna markii telefoonkii uu laaday madaxweynaha dawladda Ukraine wuxuu sheegay in uu uga mahadcelinayo madaxweyne Erdogan inuu aqbalay xiritaanka gacanka phosphorus oo ah halka badda madow ay kaga soo gudbi karaan maraakiibta dagaalka ee dawladda Ruushka inkastoo Turkiga uu sheegay taasi inaysan jirin halkaas markuu waxaad ka dareemaysaa inay tahay fariin kale oo loo dirayo Ruushka iyo Turkiga ee ah in Turkiga uu dagaalka uu ku soo biiray laakiin markii Volodymyr Zelensky sidaasi uu yiri daqiiqado kadib wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa hadashay oo waxay tiri ma jirto wax digniin ah ama ogeysiis ah oo nooga yimid dhanka Turkiga oo ku aadan in gacanka phosphorus la xiray maraakiibteena halkaas seesan isticmaali doonin si ay kaga gudbaan biyaha badamadu sidoo kale waxa hadlay dawladda Turkiga oo waxay sheegtay in aysan jirin go'aan ay ka qaadatay badamadu in ay ku xirto kana joojiso maraakiibta ee dawladda Raashka ee halkaasay isticmaalaya marka iyadoo dagaal uu ku socdo Ukraine ayuu madaxweynihii hadana adeegsanaya fariimaha noocaas ah ee iska horkeenaya Ruushka iyo sidoo kale Turkiga taasoo u muuqanaysa inuu u kala waramayo labada mas'uul maadaama telefoonka ay ku wada hadleen daqiiqado kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen Volodymyr Zelensky iyo Recep Tayyip Erdogan waxa sidoo kale telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga iyagoo ka wada hadlay xaaladii ugu dambeeyay Ukraine iyo sida ay wax u soconayaan sida ayaad u aragtaa guud ahaan warbixinta Ibrahim Karagul iyo digniinaha uu jeedinayo aad baad u mahadsantahay qaybta oo saaragtidaada ku reeb ka mid noqon saaxiibadeena nagu xiran ee hela falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee caalamka iyo waxyaabaha ugu waaweyn macluumaadkan lama intaan ku kulmi doono nabadgelyo